السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بركات الشلار هوش قاعد نسكو سودو شنو كمارين تيجين شنو ما قاعد مريم واي اي ما انتو حنسع السينايا عشر كيني كواد اي وضع الشاي كاسيكا اما الدايلوغ بس دا وتقانين تبدا انا يقعد السدين انه اسوق قليو يعني دا نبوك تقالنا اجرو او تشعل انه برتان لغة دا سفض انتو فضو دايكا برتان سيدا اسبتالة دا ايربور ردا مقالة مركي سوشو بنسمي السنايان مركا ساسا اوغو تلاقال ان شاء الله فتسيقينو حرجينا انه التحقليل inkastoo aan la soo daxay karaa noqda waqtiga isku yaraan soo maanta waxaan baranaynaa cashir la dhaho tanishma i hope inaad ujeedin tanishma isparashan dhaha tanishma waa isparasho yacni qofka kow markaa aragtid oo kaleeto marhaba sidee tahay hello my name is hebelo hebelan ahay adiga magaca maxayto barasho wanaagsan okay marka idinkuma badinaa insha allah cashirka waa inii soo gaagaabina si oo micnaha inaan ugu caajisin waxaan uga faa'iideystay insha Allah uga faa'iideystay wixii talo su'aalo ama su'aal ah ee qaybta commentiga ay ku reebi kartin insha Allah qofka raba Instagram ku kala soo xiriir kara Instagram ka soo dhiga qaybta community ka arki kartin insha Allah ee soo tanishma waxaan ka bilaabaynaa Cali wuxuu dhahayaa merhaba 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 yani merhaba wa salaam merhaba assalaamu alaykum dhamaan waa isku mid qofka haduu ku dhaho masala haduu ku dhaho merhaba salaad doktoro merhaba iyo haduu ku dhaho salaam oo kaleeto merhaba salaam assalaamu calaykum dhammaan waa isku mid merhaba salaam assalaamu calaykum dhammaantood waa seen soo waxaan qaatay merhaba ama salaam binim adim ali binim adim ali magacaygu waa cali binim adim ali my name is ali magacaygu waa cali sinin adinne adigu magaca caliga wali shaqaa su'aashi wata sininad soo aniga magacaygu hello magacaygu waa hebel adiga magaca soo sinin adinne adiga magaca adinne soo muxuu dhahayaa murat amarkan jawaabta bixina marka binim adim xule binim adim murat binim adim murat magacaygu waa murat aniga marku madaba magacay loo sheego muxuu dhahayaa memnun oldu memnun memnun oldum barasho wanaagsan nice to meet you waa nice to meet you qof markaa aspiratino kale nice to meet you waa memnun oldum murad markaa muxuu dhahayaa benda memnun oldum sidoo kale barasho wanaagsan benda memnun oldum benda ana sidoo kale benda me too waa sidoo kale benda ana sidoo kale memnun oldum memnun mem nun oldum sidoo kale barasho wanaagsan soo merhaba binim adim ali sinin adinne binim adim murat memnun oldum benda memnun oldum soo hobina fahanteen waa sidaas waa salaanta magacayga hi my name is ali what a put you waa sidaas oo kale yani nice to meet you too soo bini benda waa benda memnun oldum waa nice to meet you too memnun oldum waa nice to meet you yani barasho wanaagsan so i hope ina fahanteen intuma badinay iska siiran kugu soo galna wada dialogue ah en marka hore qaybahan oo fudud aan kaga bilaaba kadib insha Allah si xoog ah kor u sii soconayna yani waa si weynaanayna fahmino so kuma sentiin mid macalin ard u dhaxeysa mid laba qof u dhaxeyso shaqa shaqaysa mid maxay shaqa ah mid oo maxay meel aad wacay sida ama bangi insha Allah dhamaan waa soo gali doona en waa kuma sentiin daawashadina en fanaadan ugu cusubta subscribe sal channel ka en asxaabtiina la share gareysay uga faa'iideystaan insha Allah sida adigu uga faa'iideysanaysid ee madaba wala lacag aan yahay channelka iska yaalo channelka waa Marin Teaching channel ee asxaabta kale say uga faa'iideystaan adinka uga faa'iideystaan insha Allah kuma sidin daawashayna assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kurush maksara kurushus